اوكي هبر المركه ما دام قبلي يريد العق اد وبن قبلي لو قنعت اه او ماشي كسو بيرودي قنعتي قف والبو سومالي او اوغي هي او قبر دول قاد بدن اي تهي لعقتنا اي وسو دبر اديكتي هدانا لعقتاس اد كا او بدن ان او نينكاني كدعي مساسد كو عفينسان فرها اوغا قادين مسي دي طلبو كدشاي تلكنا نيروبي وايد لا جوغاي dhammaantood waxa lay malaa'igtaadii jiclaato qof walba barta joogan ku salaamaya salaan qaarin hawadeedii sumarnay qabar maanta si wanaagsan baa magaalada lagu soo dhaweeyay magaaladiisii buu joogaa dadkiisii buu joogaa si fiican oo qurux badan ayaa lagu soo dhaweeyay assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh daawadayaal meel walba aad joogtaan faniskayga waxa idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamij cusub soo dhacay oo weliba hee faraha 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 la ugu gudbay ila daawo haba marka hal mar hadan su'aal ku weydiiyo adoo raaliya su'aal aan Kingston kugu bediyay si aan soo qoray waa ana diyaar u ahay su'aalahan la weydiiyo soo qoray okay habar marka maadaama gabadhii yareed lacag aad u badan gabadhii oo ganacsata ah oo meeshii ka soo birooday ganacsiga qof walba oo Soomaaliya uu og yahay oo gabadh dulqaad badan ay tahay lacagtan ay u soo dhabar adeegtay hadana lacagtaas aad ka u badan in uu ninkani ka dhacay masaasid ku cafinaysan faraha uga qaadeen mise de tolbu ka dhashay tolkuna Nairobi waa idin la joogaaye maxkamada iyo inkastoo baninkay jirteen lacagta ay waxa gaadeen horta waxa jira haddii inaad wax ka gun gaaraysaa aadan ogeyn in horta isku daalis ay ahayn runta marka laga hadlaa ninka lacagta qaab uu u dhacay caawan life cake soo sheegi doonaa because family ka qayb ka mid ah ama taqaanaa ila ha sheegin anaga dad saxtaan leena dadna istaan leenahay waa la dhaariyay xalay xalan sheegi rabay horta family ga dib ugu noqonaa caawa hadii aan fasax soo helna baa idin sheegay publicas ana caawa life cake ka sheegi doono ninka lacagta qaab uu u dhacay qaab aad iyo aad u mucjisa waaye qaab aan kasal gaari karin nin wax iga biishay iyo nin lacag intuu tuurtay iyo intuu kaar meel marmarsaday iyo intuu ku tuntay iyo waxaas meesha isla kama hadlayay lacagta $60,000 u dhaxayso si aad u dhacay u xifradeysan wax xifradeysan tahay lacagta sharci gooni uu ku qaatay ma fahamtay oo hadaan rafadna xitaa iyo hadaan boodboodna xitaa aan waxba uga qaadin maanta waa lacag aan cadayn loo haynin yani qaab kale oo farsamaysan uu u dhacay tekniigis weyn uu qaatay sefiri maxaalad ah ayay wardaysay laga yaabo inuu cash marba mid siib jiray lacagta guriga maya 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 tekniigas jiji luuqana uu kugu sheegi doona hadda daarad laakiin faamilka ugu dhagay xalad rabay inaan ka hadlo taas waa ka hadla caawa fasax markaan soo qaatay leef kamerada laga arkay kamerada ninku shaqada ha hodanay soo qabo si haam hal mar qof u dajiyo adoraaliya iyo rajina soo qabo een wallahi habrere horta anuu rayaan waa ka dareemnay sida ognaarayaan gabar yar oo hawlkarada oo dul adag oo waxa weeyaan een aan jiljileec iyo waxa saqoon oo ma sha Allah shaqaysata laakiin maalmahan dambe waa ka dareemeen in wax badan qarinaysay oo de adoo dilan ba afkii maxaa dibnaha qosol lagu dayaa ay ku dhaqmeysay hadana qof xaamila ah gabar yar ah hantideedii la dhacay gacan loo qaaday nabar loo geystay ee hadana yidi la sii eedeeyo suuqan iyo meediyaha tan uurkan raba Soomaaliland dadka raalaha waa bar macaan tan uurkan raba dadka meelahan qaada kale inkastoo jawaabtaas ayaga ku haboon saamay mudgal inkastoo jawaabtaas ayaga ku haboonayn la kadana dhagahoodan ku balbalinaya maqsiinaya rayaan maalinta ilaahay sama kala keeno Soomaaliland ninka soo qabta DNA aan diyaar u nahay naga DNA diyaar u soo noqda wiilkiina ma dhalisnima aan ka saarnay haddana u haysanahay la soo lacagtan anaga baxsanay wiilibo la isku ma xirno South Africa suu kaana keenna taasna caaw I hope weyn waay hadal weyn waay ka absolutely I hope in the dubo taayna waa raydiyadeed gabadheeda haday dhasho oo ilaahay kala keeno DNA baan diyaar u nahay wiilibo warka ma lay maqla assalamu alaykum wa alaykum assalam habar yar waa ku salaamay horta waqaqade hodana rajina soo qabli baxnaaga soo qabli wax yar ii kaadiye idin koraali dhamaantood salaamaya habreer horta een wiilkii gabadhuba sida la sheegay ad khadijana ay sheegtay anuu hada koorna codkaaga waan maqlay mar ay gabadhaadi gabdha istigaalayeen een ay hooyo ku dhahayso ma fahantay inaa waxaan umaynaa hooyadeed saxda tahay ma fahantay sax een social media na dili imaada habade su'aalo waa la is weydiinayaa anoo ugu soo talagashay qof reer magaalada tahay of course diyaar ha sida la ogyahay in xogta dhabta adiga ah ay way tiri ugu yiri waa isla soo dhaaftay moogtahay wiilkii gabadhuna waa wiilkaagi gabadhaadii sax een markii barwadaha laga yimaado maxaa ku kalifay khamar madaba uu gabadhiisi ahaydo xaskiisi ahay ay ahayd gabadhu inuu dhaho guri baa laygu soo xiro meed nool baan ahaa
waxa ku kalifay sabab badan ku kalifay horta intuna asaga social media ka soo sheegin wuxuu rabay jiray rayaan inay tiraada ninkii laaga saxra Soomaaliland ay isoo baxay lacagno qor inuu inay dhahdo oo isku dayay way shaqay weysi sifa diiday markay diiday maskaxdiisa yareed oo barkii wax lagu dhufto qasmayse waxay ka tustay wiilkaas in lacag loo qoro oo publicada tago marka asaga marna rayaan muusa dhihin dadka madhin sax way saxa madhin sheekadu waxay noqotay marka meel aan reebin roob ma igu daay bigo si rayaan isku ma fiicno oo hada dad dhaqan iyo maartay rajo dheer iska siila ma aha marka wuxuu siri haday dhahayna qoshi maxaa ka galay subaxii qofka xalasaaso kala sameeyay mabis ogo inuu mataqa qalad ugu qaldkiisa la arkay balaayadiisa markuu soo dhameystay tumashiisa soo dhameystay isku day gurigiisa uu soo jeeftoonto okay waa fahmi mid kale hadaan ku weydiiyo habra markii la yiri mindi bay gelisay qamar oo gacanta soo dhigay shalay bay ahayd mise daraad iyadana waxaan soo gaartay inay mindi ay caloosha iska gelisay meeda iska gelisay mise isaga geliyay mindida wala soo qaatay midiyaha asaa soo qaatay ku haya asaa ku bilaabrayaan tan gacanta isku taalna wallahi asaa isku dhuftay oo yiri waa isdilayaabo kadibna sheekada wajiga kale ayaa la tarayaa inuu xoog isduub dhaho oo waa isdilayaa dhareerkaaga hadii kale ii ka qabsanaayo oo rayaan si kale u isticmaal xitaa way dhacday laakiin ta ninka markuu soo cabo gabadha inuu dilo u jeclaa jira haday la muranto waa almax la isqabsado sax inuu gacan u qaado uu rabi jiray laakiin rayaan way iska caabi jirtay adiga haba reer Nairobi baa joogtaa gabadha hooyadeedna waa tahay Nairobi ma joogta ingiriiska wala ma ingiriiska joogtaa hadaas ha waxaa jirtay marka waa xog dheeri oo kaleeto mad weydiisay gabadha arrimahan balwada markii laga yimaado wiilkii gabadhu dhawaan bay isguursadeen uurna way u leedahay dad isjecel dhawaan isguursadeen isla markii inay maarata xumaantadoodu soo baxdo xoogaa dee waa degdeg bay arrintii noqotay marka guurkooda ma arin khasab oo si gaar ah isu guursadeen baa jirtay sida dadku isu dhaxmarinayaan oo kaleeto gabadhu uur bay lahayd ama wax saas oo kala maxay tahay isla degdeg hal mar ay wiilkay gabadhu ay isku kaceen hal mar sax okay horto guurka bahalka la dhaho waa calaf ilaahay qofku ku qoro meeshu jooga waa la isku kiinkeenayaa rayaan guurna qorshaha uma jirin balaankeeda OEBC oo kala leeyahay yani ABCD oo kala leeyahay guurna uma jirin rayaan dad macnihii waa dareemi kartaa waliba dad waxaa jira ayagoo isdhalay aan sheekaysan laakiin dad ayagoo isdhalay kaftama saaxiib oo isku xug haayo qorsheheeda kuma jirin wiilkan muddo way wada hadlayeen before arooska dadka arooska uma laheen laakiin before arooska wada hadlayeen wax oo shukaansi hadda u weynna ma aheen yacni niyaddi saas isugu sii hayaan arooskii markuu yimid sheekadiisa ay arooska ugu yeertay ninkan qorshuhu wata laakiin qorshahan uu ku dhacay lacagtu watay marka waxaa dhacday guurku wuxuu ka imaaday markuu saa u yimid hadal baa noo socday balukaadii waxaye waa la sheekaystay rayaan ani waa la sixray exactly sida dadkan karaamada isaga qaadayaan uma dhahay laakiin aniga waa waan tuhmayaa in wax lagu sameeyey gabadha si degdeg ah arooska guurku u galaatay teeda kale waxaan rabaa inaan meeshaas ka bayaaniyo uur baa jiray gabadha hadday u bareerto inay zina samaysay nin islaameed jismigeeda siisay tumato waxba kuma ahan inay inta dhaqtar tagta lacag baxsato soo xaaqado nothing taas qofkii sameeyey tumasho sameeyey wuuna soo xaaq karaa easy beasy wax weyn ma aha sax waqtiyaan niman isku qarino oo niman aan hoosta ka galno hadda adduunka lama joogo beri dumarka ay rag isku qarin jireen oo maaragtay ay ceeb qari la dhihi jiray iyo isku hoos dhuuma jira lama joogo soomaalida indhaha iyo dhagahay rabaa inay istiraan ilmahan dhagax ma ahan simple afar xabo kaniin yaa ka adag soo dhacaya sax waa marka inay nin u qarayso daruuri ma ahanin keenya joogtaa oo tagtay oo dhaqtarka xaafadaha ku yaal ugu liitay inta tagtay dhihi kartaa abuurta rabaa inaan sameeyo ma rabo ilmaha inaan haysto that's it simple lacag baa ka xigta okay weliba lacag baa kuma xigto $2 ka xigto $1 taas waa isku afgaranay habar waana fahamsanahay marka dadka ayaa rabo inay dhahaan rayaan ilmaha ninkii ku qarisay ayuu ninka ilaahay baa gablanka ka bixiyey soomaaliland inay taaj ka samaysay rayaan taaj u dhisto taaj saaraan sax sax
اوكي هل ميدان كوشك دك هبرير هبرير تام يا ايسو قراي دي ما دابا اي دي ريان هو دي تاي دي ما مو كوسع كوسع سؤال جعيل بقارن هبرير كوسع يا انا منا قرن ايو ها مركا اي دي قيستا وعادي تاسي وحن كوشك يا هبو وحن شرطة اللي يري مركي العقتا لدعاي لشيغي اني ريان حرتي مر ريان ما حرتو حبسي مقاي سويلكا حرام ولا ليه ذيك قرنيسي وده هاي نك أن لحظة لنا برهطة وجهك وجه شو أنا سل هذا ما يدلان ليس إسكدعية إسكدعية أي قرنيسي والله وبالله طلع سجى حط بقاري من طور رعد دد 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 هل كسان جوجا هل كسان جوجا ور ده وحيك هذا نيسي سما سهام وعيكو ترى مكسي عروس كيس مركا ينوش كتير عن كقرع لما تروح لي ملاك تهدي على تو قفل برت شوغان كسلام يا سلام قارين هودي دي سمرنا قبر ما انت سيبنا سيبا مغادر لغو سودو وي مغادر دي سيبو شوغا تدكي سيبو شوغا سيفي عرا قروح بضان ايا لغو سودو وي مدارك محايدة ان يرم بو شوغا ونساشا ووقت لقاداني محايدة اسكتي سي محايدة مامر مدار كشرة وحن آدي ادقو مهد علنا عدد كي محايدة كسوان ببحيي مغادر نيروبي يسيد في عنا قروح بضان محايدة ولسو شقي سيدك لو حنا مهد علنا ادقو برتن كسودو وي حال دسوي في عمتاي الحمد لله بعالمي بكتيرا هبي ويان لما أن إهلي أصحاب سيونا سنة قروح بضم بلوغو ديمي أدي أدبو في عيه أدبا لدي السلام واتهي برنامج كي أئذن سوتو بدايي هل كاس أيوكو أكي هاي تان يقول انت دين الدم بهاي شاكير أوفيشالي معنى جاكي وحيدين ليهين I love you so much